oo caadaystay inay waxyeelleeyaan nabadgelyada iyagoo koox koox isu dilaya ama baaranaya dadka ama maxaan ku yidhaa waxyeelaynaya oo nabarro u geysanaya amaba gaadiidka xadaya. Dhallinyaradaas waxa weeye ciidanka biliisku isagoo mar walba sharciga marinaya waddada sharcigaana u maraya, dhallinyaradaas waxa faahfaahin doona tiradooda iyo waxyaalaha kale taliixeenka ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku wuxuu galayaa howlgallaal ballaaran oo ku wajahan kooxaha dhallinyarada ah, hadday tahay caasimadda, hadday tahay gobollada dalka meelahay ka jiraan tuugada, mukhaadaraadka, wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa una ballan qaadanaa in dhallinyaradaas oo bahaloobay, waxaa lagu tilmaami karaa inay bahaloobeen, inay yar oo soo hoyanayn oo maalin iyo habeen inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu wax eryado diyaar u ah. Ciidanka biliisku waajibkooda qaran ayay ka gudanayaan. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliland sarreeya guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed ah oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi ciidanku waxay bilaabeen ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn, howlgalkaas oo lagaga nadiifinaya caasimadda, foodeerayaasha iyo kuwa kafoodayaasha ee magaalada dhex wareegsan iyo tuugtaba. Howlgalkaas wuxuu noqon doonaa mid aan kala go' lahayn. Ciidanka biliisku waxay howlgalladaa kusoo qabteen ilaa iyo hadda tiro aan ka yarayn 100 foodeerayaal oo 67 ka mid a la xukumay, 12 magafayaasha ah iyo ilaa 8 xukum suga ah oo kuwa dhallinyarada. Howlgalkaasi xalay buu bilaabmay, saaka santiina waa la galay, ilaa haddana wuu socdaa, waanu soconayaa, waa mid aan kala go' lahayn. Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliland gaashaanla sare Faisal Xiis ayaa isna digniin adag u diray darawalada iyo mulkiilayaasha kala duwan ee gaadiidka. Waxaan u sheegaynaa kuwa baabuurta kareysta ee carruurta yarka kareynaya intay ka kareeyaan iyagoo aan liista weydiin, iyagoo aan buug weydiin ka kareynaya, hadhowna khasaare, dhimasho iyo dhaawac wax walba geysanaya. Hadhow soo dacwoonaya, hadhow ma soo dacwoon karaan, iyagaa ka mas-uula halkaa waxay ka yimaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah shuxmada gaadiidka ay sameynayaan, waddooyinkii baa la dhiganaya baarkinadii, kuwii bakhaarada haystay baa hortooda dhiganaya. Sharci maaha, waa khalad wey. Waxa weeye waa inaanay waddooyinka dhexdooda dhigan, waa inay meel baarkada lagu sameeyo waa inay dhigtaan, waa inaanay waddada xoog ku soconin, waa inay dadka ay wadaan ay rakaabka ilaaliyaan. 100 shil buu taliye ku hadlay, nafta bini-aadamku waa qaali. Laakiin waxaad moodaa in aanay dadkan baabuurta wada naftu la qaadahay inay mas-uul ka yihiin nafta ummadda, maalkooda.